idaacadda wadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xiisadda halusunnii dowladda federaalka oo meel sare gaartay laba doorasho oo ka dhici karta dhuusamare; khilaafkii ugu sarreeya ayaana markan ka jira magaalo madaxda Galmudug; jadwal doorashona waa ay soo saareen garabka Gacal, xilli halusunna garabkeeda ayaana la sugayo inay jadwal cusub soo saaraan; saddex arrin oo farmaajo ku saabsan oo aan ka ogaanay wareysigii Sambululshe; go'aan cad oo laga soo saaray dhammaystirka dhismaha jidka Muqdisho ee Afgooye; askar ka tirsan dowladda federaalka oo qof shacab ah ku toogtay Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan taliyaha cusub ee ciidamada gaarka Iiraan u hanjabay Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeenu ku baahino saaxiibayaal. Aynu ku bilaabnay xiisadda halusunnii dowladda federaalka ayaa meel sare gaartay laba doorasho ayaana ka dhici karta dhuusamareeba. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxay sheegayaan in meel sare ay gaartay xiisadda ka dhex taagan dowladda federaalka oo doonaysa inay Galmudug u sameyso madaxweyne iyada ay wadatay halusunno oo doonaysa inay qayb ka noqoto awoodda Galmudugga. Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ee ahaa 8 xubnood ee iska dhex doortay guddoomiyihii ku-xigeen ayaa waxay soo saareen jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug ee ku-xigeenkiisa. Jadwalkan ayaa ku soo aaday iyadoo guddiga doorashada uu laba garab u kala qaybsamay, waxaana shan ka mid ah xubnaha guddiga oo ah xildhibaanada halisuna ay sheegeen inay ka soo horjeedaan doorashada guddoomiyaha guddiga iyo qaabkii loo maray, oo ay ku eedeeyeen faragelin ka timid dowladda federaalka inay awood u adeegsanayso doorashada. Shanta xildhibaan ee matala halisuna ee ku jiray guddiga doorashada ayaa dhankooda sheegay inay soo saareen jadwal kale oo doorasho, maadaama ay qaadaceen guddiga la iska dhex doortay oo ay sheegeen inay u soo magacaabay guddoomiye Gacal. Magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana mugdi sii gelaya mustaqbalka Galmudug maadaama madaxweyne xaaf uu gaalkacyo ka wado oo la doorasho, halka haddana ay iskhilaafeen halusunna iyo dowladda, taasoo ka dhigan in Galmudug ay wajihi doonto doorasho saddex madaxweyne lagu dooran doono. Kala qaybsanaanta cusub ee soo kala dhexgashay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaana la ogeyn saameynta uu ku yeelan karo habsami u socodka doorashada haddii ay soo saaraan xubnaha shanta ah jadwal kale. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya cadaadis xoogan ku saareysa in la dhiso Galmudug ay qayb ka tahay halusunna, waxaana hadda muuqatay inay dowladda Soomaaliya isticmaalaysa awood inay wax kasta u dhacaan sida iyada ay rabto, taasoo ka baxsan dastuurka Galmudug iyo midka Soomaaliya. Garabka halusunna waxaa la tilmaamayaa xildhibaanada ka soo galay ee gaaraya shanta xildhibaan inay doonayaan inay magacaabadaan iyana guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, kuwaas oo ina tilmaami doonaan inay soo dooranayaan madaxweynaha Galmudugga. Guddiga kale ee Gacal oo magacaabayana waxay soo saareen habraaca doorashada. Guddiga doorashada Galmudug waxay sheegeen in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 30-ka bishan. Guddiga doorashada ayaa sidoo kale sheegay in 22-ka ilaa iyo 23-da bishan la qaban doono araajida iyo taariikhda musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale guddiga waxay shaaxiyeen in 26-da Janaari la dhageysan doono khudbadaha musharaxiinta xilka madaxweynenimo, halka 27-dana la dhageysan doono khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka, taasoo ka dhigan in hawsha si toos ay u socon doonto, balse waxaan la ogeyn wax laga yeeli doono xildhibaanada ka soo galay dhanka halusunna. Xildhibaanada halusunna ee ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka waxay ku eedeeyeen inay abduubatay guddiga doorashada Galmudug ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Mid ka mid ah xildhibaanada halusunna kana tirsan guddiga doorashada madaxweynaha oo shir jaraa'id ku qabtay dhuusamareeb waxa uu sheegay in la abduubtay guddiga doorashada, sidoo kalena aysan raali ka ahayn guddoomiyaha la doortay habraaca la soo saaray. Waxa uu sheegay in guddoomiye Gacal iyo xubno kale uu sheegay in dowladda federaalka xaggeeda ay ka socdaan ay ku goodiyeen xildhibaanada halusunna inay ayagu damiinteen baarlamaankana ay ka saari doonaan. Arrintaas sida muuqata waxaa qorshuhu yahay in dowladda federaalka awoodda ay u adeegsato qorshaha xigeeya halusunna, taasoo haddaba xildhibaanada halusunna ka soo galay baarlamaanka Galmudug ay tilmaamayaan in awoodda ay u sheeganayaan xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno ku dhowdhow xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal. Xubnaha guddigan waxay ka kooban yihiin 13 xubnood oo 8 ka mid ah xildhibaanada wasaaradda arrimaha gudaha ay soo xushaya, 5 ka mid ah halusunna ayaa ka socdaan kulankii maantana 5 xildhibaan ayaa halusunna dhankooda ka soo galay baarlamaanka Galmudug kama aysan qayb gelin. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan dhuusamareeb waxa uu dhankiisa ka soo horjeestay qaabkii maanta loo doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa guddiga, isagoo ku dhaliilay guddoomiye Dr. Gacal inuu hal dhinac la saftay. Musharaxiintu taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Galmudug ayaa dowladda hore ugu eedeeyay inay faragelin ku hayso xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, ayagoo ku eedeeyay inaan loo ogolaan inay la kulmaan
musharaxiinta taasoo ay u arkaan musharaxiinta cadaadis gaara oo la saarayo xildhibaanada dowladda federaalka ay soo magacowday. Geesta gala garabka Lusunaya ayana waxay doonayaan inay awood ku yeeshaan siyaasadda galmudug taasoo uu yahay qorshe ay wataan macalin maxamuud iyo sheekh maxamed shaakir cali xasan. Wararka kale ee duusmareebka imaanaya waxay sheegayaan in madaxa xukuumadda galmudug ee waqtigeeda uu sii dhacayo sheekh maxamed shaakir cali xasan uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka una u sheegay inuu ku noqdo magacaabista guud ee guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka islamarkaana guddoomiyaha guddiga uu u soo magacaabo shaqsi ku safaa Lusuna. Wararku waxay sheegayaan sheekh shaakir uu ku goodiyey inay qaadici doonaan doorashada xafiiska madaxtooyada haddii aanay guddoomiyaha guddiga doorashada uusan ka imaan dhinaca Lusuna. Wararka waxay intaas ku sii darayaan in magaalada Luusmareebe ka socdaan dadaalo lagu doonayo in xal loogu helo khilaafka ka soo cusboonaaday dhismaha maamulka cusub ee lagu wado in loo yagleelo dadka reer galmudugga. Guddigan uu soo magacaabay guddoomiye gacal sidoo kalena maanta iska doortay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha ayaa waxa ay sideedoodaba yihiin xubno ay wadato xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka ay doonayso in doorashada galmudug bannaan cad ay dhigato oo uu ku soo baxo musharaxa ay wadato ee axmed cabdikaari iyo qoorqoor oo dowladda federaalka juhdi iyo dadaal dheeraada ay gelinayso. musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan Nuusamareeb ayaa afkii duuqda u gabay, waxaana weli aanay ka hadlin qorshaha kale oo Nuusamareeb ka socda, iyadoo garabka xaaf ee gaalkacyana iyo nax xildhibaana ay magacaabeen balse awood gaara aysan lahayn marka loo fiiriyo siyaasadda cusub ee kasoo dhex aloosantay Aluusunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. saddex arrin oo farmaajo ku saabsan ayaa laga ogaaday wareysigii Sanbaloolshe. Taliyihii hore ayadana u soo gudbiyey sirdoonka qaranka ee Nisa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si rasmi ah u shaaciyey ciddii lahayd amarkii dowladda Itoobiya lagu gacangeliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan hoggaanka ururka xornimo doonka ee ONOLOF isagoo madaxweyne farmaajo ku eedeeyay dhowr qodoba. Sanbaloolshe oo warmay TV-ga warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in amarka lagu dhiibay Qalbi Dhagax ay lahaayeen madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qirre, isagana lagu amray doorka fududeynta ee uu ku lahaa. Sanbaloolshe intuu ku hadlayay kiiska Qalbi Dhagax wuxuu madaxweyne farmaajo si dadban ugu eedeeyay saddex arrin oo kala ah inuu madaxweyne farmaajo lahaa mas-uuliyadda dhiibista Qalbi Dhagax, isla markaana ay tahay inuusan daa isku qarin kana dalbado cafis shacabka oona la fiyo qoyska Qalbi Dhagax. wuxuuna arrintaas tusaale ahaan u soo qaatay waqtigii uu Talyaano usugid ahaa uu xilkiisa ku waayay xildhibaan la xiray balse uu sheegay inuusan isaga xirin oo uu ku dambeeyey Taliyaha Godka Jilcow balse isaga dusha u saartay mas-uuliyadda xarigaas sidaasna uu ku waayay xilkiisa maadaama isagu yahay Taliyaha Guud ee usugidda, sidoo kalena farmaajo loogu fadhiyay inuu qaato mas-uuliyadda kiiskan. qodobka labaad ee uu Sanbaloolshe ku eedeeyay si dadban madaxweyne farmaajo ayaa ah inuu yahay shaqsi madax adag oo aysan gardhan gelin. qodobka saddexaad waxa uu ku sheegay inuu farmaajo ahayn sida ay u maleynayaan shacabka, isla markaana uu yahay shaqsi u nugul cadaadiska Itoobiya, wuxuuna tilmaamay in dadka qaar farmaajo haystaan nebi arrintiisana aysan sidaas ahayn. ugu dambeyn, Taliyaha ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda ugu baaqay inay si geesinimo leh u qirtaan dembiga la galay, isla markaana inuu laf ka saaraan liiska argagixisada maadaama dowladda ay ururkaas dagaal kula jirto oo Itoobiya iyadu ay ka saartay liiska. wuxuu ka codsaday Qalbi Dhagax in lagu casuumo Muqdisho, isla markaana si guud ay u raaligeliyaan madaxda ugu sareysa dalka oo uu sheegay in iyagu ay lahaayeen amarka Itoobiya loogu dhiibay isagoo keliyana uu lahaa amarka lagu soo xiray. go-aan cadna waxaa laga soo saaray dhammaystirka dhismaha jidka Abgooye ee Muqdisho. ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda NS iyo taliyaasha booliska iyo xoogga oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka Turkiga uu tababaray Haram cad. kulanka ayaa inta badan waxaa loogu hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Abgooye ee sugidda amniga howlwadeenada ka shaqeynaya, waxaana la isla gartay in Al-Shabaab aysan hor joogsan karin mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa faray taliyaasha ciidanka ee kulanka ka qayb galay inay la yimaadaan hannaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo ammaanka si howlwadeenada si dhaqsi ah ay ugu gabagabeeyaan dhismaha wadada muhiimka u ah isu socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. safiirada Turkiga ee Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkii ku aadan badqabka howlwadeenada shaqada ku jiray ee kamara dhalinta mashruuca dhismaha wadada Muqdisho Abgooye, kaasoo qayb ka qaadanaysa gaaritaanka dhanka horumarkii dibudhiska dalka meel muhiim ah. sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgeliyey mashruuca dhismaha wadada Muqdisho Abgooye oo dhismihiisu ay fulinayso shirkadda NS oo laga leeyahay dalka Turkiga. ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa shalay kulan gaara la qaatay maamulaha shirkadda Saraakatiin Akson, waxaanu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saarayso ammaanka howlwadeenada ka shaqeynaya dhismaha wadada Muqdisho Abgooye.
askar ka tirsan ciidamada dowladda oo watay gaari cabdibilan waxay qof shacab ah ku dileen gudaha muqdisho dilka loo geystay darawalka xeenaya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaan BLK ayaa ka dhacay agagaarka wadada macalin nuur ee ku dhow isgooska ex control of gooye muqdisho sida ay noo xaqiijiyeen dad goob joogyaal ah gaariga cabdibilaa uu ku socday si xawli ayaa la sheegay in askartii saarneed mid ka mid ah uu rasaas ku furay gaariga cabdibilaa islamarkaana ayaa la heshay wadiiyo isla meesha ku geeriyooday sida ay sheegeen dadka aynu la hadalnay sidoo kale wararku waxay sheegayaan gaariga cabdibilaa oo goobta isaga dhaqaaqay islamarkaana meedka marxuunka ay goobta ka qaadeen dad shacab ah weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ama ammaanka oo ku aadan dilkaas shalaayeed markii sidan oo kale askari ka tirsan ciidamada dowladda qof shacab ah islamarkaana dadka rara gaadiidka dadweynaha uu ku dilay isgooska ex control of gooye muqdisho kaasoo ay dalkiisa ka caroodeen dad badan ugu dambeyntiina taliyaha cusub ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee jamhuuriyadda iiraan ayaa ugu goodiyey maraykanka inay kaga argudan doonaan qaab raganimo leh ismaaciil qaani oo kasoo muuqday munaasabad ka dhacday tahreen ayaa habka loo diray sargaalkii uu beddelay ku sifeeyey hanaan fulaynimo ah jeneraal qaasim suleymaani oo ahaa shaqsigii labaad ee ugu awoodda badnaa iiraan ayaa lagu qaariijiyey duqeyn cirka oo maraykanku uu kula eegtay nabaaxiga garoonka diyaaradaha baqdaad ayagu maraykanka waxay u dileen isaga qaab fulaynimo ah balse alla awooddiisa iyo dhiig horyaasheenna ku sugan dunida waxay ugu argudi doonaan si raganimo leh ayuu ku daray dilka jeneraal qaasim suleymaani oo dhacay 3 Janaayo 2020 ayaa xoojiyey cabsida laga qabo inay isdaaraan maraykanka iyo iiraan baqdintaas ayaa xoogaa hoos u dhacday markii weerar gudasha oo Iiraan ay ku beegsatay saldhigga Mareykanka la yaa Ciraaq aysan geysan khasaare nafeed marka laga reebo dhaabacyo daran guud ahaan daawadyaal waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka nabadgelyo.